gudoomiyaha ururka muda axmed cabdullaahi faarax ubax oo warbaahinta kula hadlay hotel nova ee magaalada abu dhabi ee caasimadda dalka isutaga imaaraadka carabta ayaa jawaab ka bixiyey shirar lagu qabtay magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka soomaalida ethiopia oo lagaga hadlayay isiraaca beelaha laga tirada badan yahay. waxa aan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrimo ayaamahanba ka socday dowlad deegaanka soomaalida ethiopia. arrimahaasoo iyo shirarkaas uu qabanqaabinayay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethiopia waxa weeyaan anigoo ku hadlaya magaca ururka midaynta iyo horumarinta ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo muda. waxaan rabaa inaan sheego qabiilka madhibaan inuu yahay qabiil soo jireena oo ka mid a qabiilada ugu taariikhda dheer dalkeena soomaaliya, kana mid a qabiiladii loogu yimi waddanka. waa qabiil taariikh leh, waa qabiil dad badan oo madaxa aqoonyahaniin ay ka dhasheen oo taariikh leh. waxa maanta nasiib xumo ah in shirarkaasi ay ka hadlayeen in beesha madhibaan lagu qaybqaybiyo oo lagu sheego qabiilo yaryar oo aan taariikhdoodu fogeyn. waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan u sheego anoo maanta halkan warbaahinta kala hadlaya oo aan u sheegaya cabdi maxamuud cumar haddii uu damcay inuu beelaha uu shiriyey ay ka mid yihiin madhibaan inuu wax u qabto maanta, waxa uga fiicnaan lahaa in uu toban weyn oo ka mida beelahaasi iyaga ah inuu scholarship u diro. laakiin maanta in uu qabiilkii isku dayo inuu qabiilo yaryar ku kala daro oo uu qaybiyo waa arrin runtii aad iyo aad aan ula yaabnay, aad iyo aadna u cambaaraynayno, kana soo horjeedno oo aan leenahay ma aha wax loo dulqaadan karo. waxaan u sheegayaa dowlad goboleedka ay shirarku ka socdaan in aad jawaab degdega ka maqli doontaan odayaal dhaqameedka, beesha, isimada, waxgaradka dhammaantood inaad ka maqli doontaan jawaab degdega. axmed cabdullaahi faarax ayaa ugu dambayntii baaq u diray bulsho weynta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. waxaan u sheegayaa dhammaantood soomaali weyn qabiilka madhibaan inuu yahay qabiil jira, qabiil taariikh leh oo soo jireena, qabiilada ugu waaweyn ee soomaaliya oo ka mid a qabiiladii loogu yimi waddanka, barowdna ay ku yihiin qabiilkooda, una baahnayn maanta in lagu sheego qabiilo yaryar oo taariikhdoodu aysan fogeyn. waa dad qabiilkooda barowd ku ah, waa dad ku kalsoon in ay ka dhasheen qabiilka madhibaan kuna faraxsan. qof kasta oo isku daya in uu ku sheego cid kale waxa weeyaan ma soo dhoweynayno, waanuna cambaaraynaynaa. waxaa cajiiba oo aan la yaabo waxaa la arki jiray bangil la jabsado, laakiin qabiil dhan oo la jabsado maanta ugu horreysa waa arrin aad iyo aad loola yaabo. waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca ururka muda ee madhibaan unification and development association waxaa ka codsanayaa cabdi maxamuud cumar inuu arrintaasi uu ka waantoobo, apologiesna uu ka bixiyo. cabdi naasir khaalid siciid, wararka on cable tv, magaalada abu dhabi.